ربحك الله. بسم الله الرحمن. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. سولو هذا إله بان لنا مر البوحان رنجر إله بان لنا سولو هذا خير الله هذا سي دعوة فدية أو قرسية ولا لها كلا إله بان لنا وانو بقينا نهم قوبين الحمد لله رب العالمين إلهي قعنت سي وحل بكتشران وهلو كنيات هذا يا أنت أيام بعد سنتين سولو هذا ولا ليال وورفر حله وإلهي مهديس وورن قلت لك نبى ساس نلاك قال لفتي ورن يرساس يديار هذا دقين لها حتى ودقين دقين تهوب ككلية معها ديار هذا دقين لها حسك يا مسكحلة يا الكه يا هالبولياشة يا من دعرك أمد الصوم عليه وتضوات الإسقال دي رضا الله بليري كالوري نو you do you tell كالوري ولقى صوم عليه هذا جو مال عسكري تشيك أو ما صامرت وحرم عسكري مكوير كالوري سيدي وكلا كل عادي الحمد لله الحمد لله إلهي يا محمد aan warka aan idin jilciyo saddexdii bari oo la soo dhaafay ergada Kenya ka timid oo u badnaa waliba dad Soomaaliyeed magacyadooda halkan soo dhigay salaama habaryaraha ay ku jireen odayaal walaalaha ay ku jireen ama gabdhaha habaryaraha ay aan lahayn salaamayaan oranay dumarku iisan motion kale iga keenin isku daabaan hay hadaysan wax yar maare iga yarayd ee dumarkaas adu walaalahay Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo laba nin oo Kenyaatiya bay ahaayeen waxa qorshahoodu ahaa sidee xeerar lagu xagtaa ilkana kul nabad galaan waxay la kulmeen wasiir Maarey waxay la kulmeen wasiir Beyle waxay isku dayeen inay dhahaan wareedaha waan ognahay coronavirus khatarta uu leeyahay dadka customer-kayagana inaan sumeynana marqul waan dadaalayna waxay proposal soo dhigeen ah in dhamaan shaqaalaha beerleyda qaadka gloves loo xirayo in dhamaan meelaha lagu xirayo dhan iyo meelaha package-ka lagu sameeyo dhan la sameeyo ee macalagtay space in la sameeyo oo aysan scarf fulfulin ee qof walba la kala durdurkayo in dhamaan tood gloves iyo mask xiranayaan in qaadka la hubinayo oo bac lagu soo xirayo in maaragtay buubaba wa strategy ay la yimaadeen Kenyan Mira Farmers Association wa urur dhan oo leh we are willing inaan meet greyno ama aan dadaalno oo dadaalka gaarsiino si aan u taxadarno walaalahayaga Soomaaliyeed inuu san cudurkaani gaarin hadda ganacsigeena uu u socdo ilaan sharci Soomaaliya ma soo saarin qaadka lagu mamnuucayo oo baarlamaan soo maray oo la yiri kadib markaan qaad ahaan dhibaatadiisa aragnay baa mamnuucay sharcigaas weli ma dhicin insha Allah wallahi waa sugeyna laakiin waxa loo mamnuucay corona Soomaa okay bay dhayn waa taxadarayna waa bacaan ku xireyna gloves baan gashanayna anagoo namba mask gashanayna saasan ku wadayna proposalkaas kow mid ka labaad oo wasiir Beyle ninka la yiraahdo oo runtii ah nimaan aad u xushmeeyo oo nin ah dhamaanteen naga mudan inaan runtii xushmeyno oo ah ragga ugu shaqada badan xukuumadda nabadii nolol oo simple recordkiisa baa ku filanba waa wasiirkii ugu horeeyay intii wasaaradda maaliyadda joogtay aan hal maalin hal askari qaad mushaarkiisa waayay iyo hal qof oo shaqada dowladeed oo wasiirkii ka shaqeeyay in Soomaaliya deynta ka baxdo oo wasiirkii ku faray adeega runtii ma lama soo koobi wasiirka daaya taleefannada wasiirku saasay tahay wasiirku shaqadiisa job description kiisa mas'uuliyadiisa waa oday reereedo kale
aruurtaas biilka ay ka sugayaan unbaa u daran, waa muhiim bay u tahay. Aabba gaaja haysa caruur leh, wasiirka maaliyadda sidaasoo roolkaasoo kale askariga mushaarka qaata xaduudka joogo dabaysha taagan mushaar buu ka rabaa, shaqaalaha dowladdu mushaar bay ka rabaa, adeegyadii dowladda la rabaa, caafimaadi wixii oo dhan baa la rabaa. Marka waa mas-uuliyad weyn oo isaga saaran. Adduunka oo dhan baana coronavirus soo food saaray, oo Ingiriis iyo Mareykan baa dhaqaale xumo ka cabanaya, waa Soomaaliyana waa ku jirtaa dhaqaale xumo weyn baa jirta. Marka wasiir Bayle nimankan maadaama ay desperate yihiin wuxuu ku yiri aniga from my perspective anigu go-aanka ma lihi wasiir maaliyadeed baana, laakiin from dhinacayga haddiiba qaar lasoo celinayo negotiationkan hor loo furmay waxaan ka conditionka ku darayaa $4 in kiiladii laga dhigo. Waa la isjiijiitay, waa la gorgortamay, $3 iyo bar bay ogolaadeen kiiladii. Asagu markaas ma raba inaan ku eedeeyo, ma raba inaan shaatigiisa ka gubo. Wasiir Bayle sidii aan galabta qoraalkayga ku dhigay laba kala daran kala dooro weeyey, in ciidamadii amni waayaan oo ay xad ka soo baxaan oo qaraxyo soo noqdaan oo amnigii faraha ka baxo, iyo in ciidamadii mushaarkoodii loo helo hawshu kala socoto. Marka asagu go-aanka ma laha, laakiin asaga haddii wax laga weydiiyo wasiir maaliyad ahaan wareedaha qaadka olba la cunin jiray ciidamada adeer yaana mushaar la'aan dhigid intaan xal kale helayn. Qoraalka aan galabta soo qoray saas u ahaa, waana meeshaas mowqifka uu taagan yahay. Afkiisa wuxuu iga yirina ma aha, laakiin positionka uu ka taagnaa dooda waa la ii sheegay. Haddiiba la fasax ayuu yiri hal condition, in canshuurta lagu kordhiyo. Waa haddii la fasaxayo, ha la fasaxuusan oran, wuusan u loobigarayn, Kenyatta uusan gooni ula kulmin, iyaga way la kulmeen daraaq oo hooyooyinka way la kulmeen. In fact wasaaradda maaliyadda iyagoo didahayay ugu galeen hotel bay kula kulmeen, nafti bay u keeneen. Laakiin wuxuu yidhi aniga inta iga qusaysa arintan waa inta canshuurta ah, canshuur ilaa aad ku kordhisaana sii dayn maayo. Golaha wasiirada marka la tegey oo Khamiistii oo Mahdi Guuleed guddoominayay oo arintan laga dooday, wasiiro badan baa yiri war intii lagu kala tegi lahaa biil la-aan dowladda ku dhicilaa hala fasaxo. Saas weeye sababta ay Kenya usoo qortay we are in stage final stage, qaadkana waa lasoo fasaxayaa. Dadaal dheer kadib, kheyla la-aan dheer kadib, rag badan oo mas-uuliyiina oo aan rabin halkan inaan magacooda ka sheego iyagaa iga codsaday, oo qaar Kenya degan yihiin oo aan ogolayn macnaha in la dhaho iyagaa ka dambeeyey, qaar badan oo culumo Soomaaliyeed, weliba guddiga culummada Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinaya. Farmaajo waa la isugu tegey dhinac walba laga galay. Waxaa la yidhi mudane madaxweyne waa baahan tahay bakhti looma cuno, Kenya xadkeedii baa xiran, Kenya iyadiiba lockdown ku jirta, Kenya soo hadda qaadka soo cudurkii corona looma joojin, hadda cudurkii hadduuba sii batayba maxaa ku fasaxaysaa? Madaxweynuhu waa garowsaday, xogta ugu dambeysa aan hayana go-aankaas waa cancel. Diyaarad soo kacaysaa ma jirto. Baris wax diyaarad dukhayn ka geysan doonta gobollada dalka oo sun cagaaran ku buufin doonta reeraha Islaameed ma jirto, wabillahi alxamdu. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo inaad dareentid oo aad tixgelisid oo aad u dabacsanaatid dareenka shacabka oo aad maqashid ya oo aad arintaas dhahdid ma soconayso. Aad ayaad ugu mahadsantay. ilaahayna kheyr ha kaa siiyo, ogowna munkur reer dumin lahaa ilaahay adigu awooddaas ku siiyay, annagu afka unbaan ku reebi karnaa ya afka. Dad waxaa jira uurka ka necab, laakiin wax kalaan ku darsan qaad baa ilaahay kaas ummadda ka qabo uurka ka necab. Annagu waxaan ku darsannay intayadan ololeysa, inta ka qayb qaadata, waxaan ku darsannay afkii inaan dhahno war ummadda war waa wareey inaan dhahno. Laakiin adiga ilaahay baa position wuxuu ku fariisiyey, awood ku siiyey, aad ku oran kartid, gacanta ku qaban kartid. Maya kadaa toreen, kadaa ha ku dhufanay, kadaa hooyaha ka ohinay. Madaxweynuhuna intaasa lagaga baana, intiina waad samaysay.
خير بدن الله كسي إلهي هكو بركي إلهي أدي أولاد هذه يركع هكو بركي إلهي دور شاء صوص عطا هدي خير كوجرو وابدع عيساي أول ما وفد نقطة حتى مرلوه بالعمل عيساي إلهي هكو قولي إلهي هكو قولي مركانو كلانا مركانو كلا رياكشن كشعبكو مرول با شعبكو sida ay madaxweynaha ugu riyaaqaan ama u taageeraan mar walba waxay ku xiran tahay talaabooyin crucial ah jira meelo waxa jirta turning point la noo meelo macnaha madhaafanka ah markaan kale caawa waxaad ku guuleysatay quluub badan oo aan galabta iyo shalay ka walwalsanay rag badan halkan ku jira waxaan xasuustaa nin yiraahdo Cabdirsaaq Ladane abwaanki wuxuu yiri farmaajo waligii baan taageersanaa asoo prime minister aan taageersana asoo madaxweynaha aan taageersana laakiin wallahi buu yiri hadii uu diyaaradaha qaad ka basaxo calooshayd waa ka goost kuma la qof ba kamid in dadka halkaan la noo ka buuxa kamid waxa fiiri waxa doorashadii hadda la soo dhaafay marka warqadii la soo qaaday walaal maxamed abdullahi farmaajo markii la lahaa waxay ka timid duco iyo doonitaan iyo way jirtay yaani rag waa isburuqsanahay farsamaduna way iska jirtay ilaahay baan leh oo shacabku cod doonitoosa ma ahayn laakiin ilaahay marna ma hungeeyo intaasoo shacab oo soomaaliyeed oo farmaajo qalbiga ka jecla haddaysan xataa cod ku lahayn habeenkaas ku seexday ilaahu farmaajo ka dhig anaa ku jiray boqolaal halkan ku jirtay ilaahu ka dhig briswa farmaajo nooga dhig tiiba ilaahay rumeeyey waad ogeyd raggii kula tartamayey bokskii doorashada marka saas loo soo dhigay oo saas warqadii la soo bixiyo saas aa maxamed abdullahi farmaajo waad ogeyd raggaas xaliye maad dheerayn cilmi kale maad dheerayn caqli kale maad dheerayn rag wada mutacalimiina oo kula garaad oo waliba iyagoo wada labaxaniyoodo soomaaliyeed bay ahayd waxa aad ku dheerayd oo aad ku timid waa shacab dareemay oo arkay way arkeen ninkaas qulubtiisa saafi oo egta ninkaas wadani buu eegyay ninkaas ka dhab buu eegyay markuu waxa uu samaynayo ficilka uu samaynayo waa ka dhab way arkeen waxaa tahay madaxweynaha keliya intaas hadda xilkaayey oo aan hal boos xamar ka qaadan oo aan hal sar dhisan oo aan hal business oo isagu gooni u leeyahay sheer u leeyahay aan ka samaysan way ogyihiin shacabku inaad daacad ka tahay waana sababtaas sababta lagu doortay waana sababtaas sababta markay doorashadan markay timaado wan maan wafoodka haddii alla idmo oo ay dhacdo oo shacabkiiba loo celiyeyba sidii baa dhici sidii saas doorashada 2022-ka waa la codeeyey shacabkii waa codeeyeen maxamed abdullahi farmaajo hal qof oo dhex taala war waa kuma kani xasan cali khayre maxamed abdullahi saana dhacaysa إن شاء الله stick with your guns وأنك أكو تاجنو ولقى شعبك كفوجان محمد دعاقبو محمد مذيو محمد رونو محمد المارتي ولقى شعبك كفوجان شعب كنا مرة بانقاد وسكرين قف والبق والصوماليات بالفيريا قف والبق والصوماليات وحوية قانا أما قرابة ليا أما الدرس ليا oo indhihiisa ku arkay qof qaad dhibaato badan u geystay ama reer qaad kala dilay way waa dhammaatay waagii loo oran jiray warbaalkaas siyaad baraa joojin waayo waa quud awliyo odayaasha cunay waxaas waa dham dadka wuu soo karay anaa dhex galay anaa wareegay anaa sheekh iyo dhalinyaro iyo mid walba la sheekaystay wacyiga bulshada baraarug weyn baa jirta ciil loo qaba qaadka ka faa'iidayso quluubta shacabka raac siyaasiyiintu they dance waves ka meesha u socdaan dareenka shacabku meesha u socdaan ay horey u sii qaataan ilaahay baana ugu dhowaanaysa waana munkur aad rabtay
ووح على الأولاد هذا هو قلين أو المم محمد عبد الله فرماج وما أقلت إني قاد عنا لما لا تجنادن هو أقل أول سوماليز مرة ملحوين وأجاه فرنت إني كسو جاريس ملحوين بالله عليكم خير الله كسيو كورونا فيروس كاسنا إلهي بصدر يا حدود تجنا بل أنت الدورش اللي جاري أنت الدورش اللي جاري رجل لماذا وإيه رأي كسو هاي سه هل كأوهاي هنقول له بقنا هذا رأي كي عمي دي شاقة ورأي اللي قيست بطا يدي بأنه واحد ستان وبلد حوات سلكة اللي قتين ورأي اللي قيست هاي استقاد كي هاي this is the power power the واستيك وقل رمسع وهروك ملاك اللي عكرت ها او يا وليس وحيالة بضنبو اقلان دولا وحالغي يابا حتى إلا قارسي استيج and we will admit كي انت محكمة التقنين عنده and we admit we give up I think it was by mistake. I think the sea is Somalia. We were looking like this, but in reality, it's like this. In it, I'm about hatta laga yawa. Sababto ah, Uhuru relies on Meru farmers. Maaha financially, maaha lacagta yar ka hela waxa maaha. When it comes food, cod markay noqoto. Waa dad gobolka Meru iyo meelaha qaad ku baxoodan codkooda isugu geeye inay ku difaacaan. يا دروغادا نوغو دغالاماي يا دروغادا لو دفاعي ساسي سوريديس اوبيلايا ساسي عودكان وا اوغو شوبايا وا ماركا وا بوليتيكال بارجين جيبالا وا واخ اي كينيا كو حناتو شعبكيد انا ايدين كا جوجينيا انا سوماليا وا دوغيد واغي 2016 تو كدغي مقدشو او اسلام ماركي با قاد كلا فوري بو تويتركيس و خو قوراي The flight, and I just want to let Mira flights will resume as usual tomorrow. Wallahi wa ana xusuusta. Qofkii labaad oo soo qara Cabdirsaq Atosh waa wariyaha BBC. Isla markaas baa dabaaldeg ka bilaabmay. Uhuru, uhuru, God bless you, we love you, you are the man who do. Hero buu noqday, hero. Why? Because wuxuu badbaadiyay livelihoodkooda sida uu arkay. Adiga marka waxa laga rabaa. إلى هيرو نونغوت أو أد نغوتو نيكي حاران تديدي وروا حق وقول حق الله أو حق الدون أو حق عافمات أو حق شعب أو حق وضن إلى أول سنة وقص والله بعد كش اللاين والله and the trick the and advantage أما سرت هذا الهلي أو كورونا فيروس كان نسيه يا اللي وحول عقبض والبفرصتين اللي هاي وحوي خاتكي dowladdu oo aanba mamnuucin ba iyadoo legislation la soo saarin ba iyadoo ilaa dowladdu hadda soo inta baarlamaanka tagto ay motion soo saarto ba baclaan saxiyo qaadku waa daroogo lama soo gelin karo wadanka marada unba naga dhacaysa ma ahane wadanka afartiisa gees awood aan ku control ma lihiin daraagana ingiriis iyo mareykan ba control way iyo wadamada hore u marayo iska dadad caadi eeydu ilaaliyaan daroogada eeydu ba xal u way marka intay dawladdu oran lahayd qaad waaba la mamnuucay fursadan corona waxaan ka baran karnaa 80% qaadki iimaanay inaan hoos u dhigno oo dhahno bas this civil aviation dawladstan irkan waxa soo galay ana xukuma simply email yar and he's doing a fantastic job wasiirka dawladda iyo hawada omar email yar oo diro id kasoo gali karta cargo wada darogo hawada ma soo gali karto waad ogeyd wixii ka dhacay labadii maalmood oo dambeeyay kala wareeg mid gaalkacyo kor mareysa u socod kala wareeg marka waaba tactic usub oo 80% 70% qaadki wadanka iimaanaya lagu yareeyay marka halka ku haybaale halka kaga hay dibka iyo sunta iyo haaraanta munkurka qaad ku wato maalin walba taagteen la intaan awoodnaan talaabsanayna maanta dhulkii iyo badii baa rasaas looga socotaa madaxweyne cirkaha noogu daray diyaaraddu waxay sahashaa meelaha la yiraahdo hard to reach places meelaha ay adag tahay inuu qaad ku gaaro cal madow iyo baran iyo يا لنا عنكل باديها وحا إيسي أكسس وغدقية ما لول بديارات بعد أكسينيس
لكن هذا أو قلتر ياشي أو حكت أن كهين اللي منك بديها تشوي يتولين ملا كرست سكداي لحدن دولار منك الوير مركو حالا لاي فرما تشو محمد هو محمد ولا على سقى دتك هذا الوقت وأني قلبي في عال ولا على بقول هذا دتك محمد هو ولا على شقوا عم بالهساء خير الله كسيو دورش هذا صوص عطنا شعبكو سيدو دورش شباب هذا تاريخ يربع إن لو ذاقيها وطن كان إنجليزك دورش هذا هاد قدم بيسي إن اللي يراد شرب كوم بامبا وترتمي الليبر وأنين قضيت أذك وميل أذك وأن أقولين إن إسلام الواحد قدبه وأن أقولين إن مدو الواحد قدبه وأن أقولين دات كريج كاه إن واحد والبقاتان بالانس ربا سعد إن واحد لقوله وأنين أذ معقولة لكن إن كاسي وأنين قاسة تجي وأنين إن ويليز أم الدهرادي تري محل واحد حسوق يا فلسطين وحاد وقد بقاطي وآد وقد بقاطي وهالكاس وقالي يهود نمان ليران وماكسيست وكومنيست وتروريست وكان صحافة دينا إياقا هايستا مالو البيت بالدبا وقد تشيين شعبكي إنجريسك أو ريشكا ها أو العقت لها أنا كوي العقت لها أنا وحي كبقى إنين كان هدو يمادو إنو هيفي تاكسي سارة داتك تاجرينتا ودن كان إنجريسكا oo dadka buurka dhaqa leeyo dad badan oo english ah baasidaas oo labor asalkoodu ah xisbigan ku jiray baasidaas u guuray oo doorashadii markay dhacday boris johnson oo naturally cidna caadi aan u jecleyn baa la wada aadi iyadoo la ogyahay labadooda hadii reality laga hadlo ninkaana reasonable baa boris johnson loo wada shubay dad kale iska daayay kuwi labor ku fuud garan jiray baa ugu shubay marka dadkaasi dadkaas ka guuraya oo Boris Johnson soo saaray waxay ka turjumayeen dareenkooda iyo rabitaankooda iyo sida ay ninkaan u arkaan shacabka Soomaaliyeed markaa waxa laga rabaa arintan oo kala markay dhacdo hadii doorashadan one man one vote lagu sii ay ilaahay loo keeno oo ay dhacdo waa power gacanta laga saaray oo lagu yiri dooro qofka aad isleedahay adigu aqligaaga iyo maankaaga adoo kaashanaya qofka aad dalkaaga iyo dantaada iyo iskuulka walaa caruurtaadu aadayo iyo isbitaalka hooyada hadday xanuunsato la dhigayo iyo dariiqa dalkan iyo amnigiisa iyo badiisa iyo barigiisa cidaad ku aaminaysid haddaan Soomaali ahaan aan loo fiirin haddaan sidii macnaha ay laqab yeeladeen haddaan la xumayn haddaan I believe anigu waxaan aaminsanahay one man one vote inaad ku guuleysanaysid for following reasons sababaha soo socda awgood inta aad joogtay waxaa dhismay quluubti dadka Soomaaliyeed inay dhahaan I am proud to be Somali can you imagine bal waxaad qiyaastaan walaalayaalow wiilka yar oo Soomaaliye jooga oo 10 mar 20 mar masaajidka isbahaysiga mar jiray oo hor mar jiray abis baa kaan jiray masaajidka salaada jumucuhu geyn jiray wiilkaasi maalin walba wuxuu arki jiray taalada sayidka laakiin derbi waxa iska ahayd meel iska taagan maalin walba wuxuu arki jiray taalada dhagax tuur laakiin waxa ahayd meel qashin oo meel iska taagan wiilkaasi fursad wuxuu helay uusan hore u helin oo ah inuu aabis ku dhaw aabe waa maxay meeshaan dhisay quruxda badan markaas odag wuxuu leeyahay aabe meeshaan waa dhagax tuur waar ninkii u soo dagaalamay Soomaaliya waa geesi Soomaaliyeed taariikh buu uga sheekeynaya wiilkaas wadan baa already progress baa socda nation building baa socda qulubta la dhisaya marka kulay dadku taalooyinka waxay u qabaan in asanan buu meelaha suray waa mangaabkaas aan u fikiray wiilkaas yarka oo hormaraya oo dhagax tuur looga sheekeynayo oo sayidkii looga sheekeynayo oo xawtaka la tusay oo Axmed Guri la tusay was something to be proud Somali never ku abuurmays laakin awl markuu maro meel qashin ah oo madow uu arki jiray waa waxyaalaha aad dadka qulubtooda ku soo jiidatay waa waxyaalaha aad maxabiis go'doon ah afarta beelajoojoo aad dalkooda ugu soo celisay
ووحيالها أن مشارك كسوقتي أن أملك كسوقتي أن نظام بدن كسميسي على ضوادي لانكرتا أنو كما أرانيو عبك سليم باير خلال دوين جيرين لكن so far انت أجوتي مسوق ماسو إن العق دولة أي لا راي العق شعب والله بالله يطلع أنت إن كجرتان إذن كقول أرانيا والله والله العظيم أفر مربع أنتوا أنتم مدحوينها والله بالله طلعي إن أنا one penny وحتى personal donation إنه سويسين لكن أسوق كندا جوجا كندا أسوق جوجا يا بو أونلاين يقصو شوي أو أنا مدحوينها هين وأنا رئيس الوزراء هين بو أون من يجلس يقصو شوي ويعوالة أما تبلا كوسامي سو keep up the good job عقتها هم كوسو دري إنهم كلي رجلي 2000 وحياه المركز السعودي سومالي وانا لا يشاغي ما اقرا وحو ليه وهاده وحان وانا لا ويدينيا يا وحان اخرنا لا ويدينيا دتكي ما دتك وحدا عنا ما توق ما نخلنا بكلي عيب ويو كلي and this is why فرماجو انت سجو سوماليد حنتود ما كلا قرسنا madaxweynaha asagoo madaxweynaha buu kambani share ka noqdaa oo nin inta contract iyo nin kale ku qorta oo toban guri dhistaa ee kale hore loo sameeyay lagama hayo farmaajo lagama hayo marka waxaan leenahay waa lagu jecel yahay intaas caawa amaanka u fulan waa waxaad kasbatay halka kaga hay halka kaga reerkeena aan daqan Kenya ha u jilay kiyel nin kugu yiri hadda waxay qarsadeen ma waa waxay public u dhahayn ICJ intay hortageen dokumentigoodi ba yeel ay dhahayn we cannot attend the court because dhaqaalaha iyagii ba hoos u dhacay coronavirus awgeed dhaqaalaha uu sheegay oo hoos u dhacay waxa kamida en 270 milyan oo dollar oo ka baaqatay inta qaad ku xirna Soomaali ya marka link kule lacag tiiban way aan lawyer ku qabsan laha si aan dalkaaga u dhaco warbal meeshaas day I'm sorry I cannot go maxkamada aan Soomaali si aan badeeda u boobo because lacagti ay bixin lahaayeen oo aan lawyerada siin laha aan badooda ku xoog laha ba Soomaalidi joojisi marka waxaan sugayaa inta ay diyaaraduhu furmayaan si ay lacagti lawyerada u bixiyaan oo aan dhalka carruurtoodii aanan ugu qaato waa saas hakeeyel madaxweyne وكو دعينينا دعاء الشعب كهلا يلسن وحقد كتمت مالنكي لها محمد عبد الله فرماتشو حسن شيخ محمود محمد عبد الله مالنكي لها رقاس كما أد حنية بدنين كما أد علم بدنين كما عاد دعو وين باكو قصعدتي هذا واحد لغاية بأينا دهدي دك فرطن حلوانا با حقان كفر سميي دك طبعاً إنا عانا عواي هلي قلو دعنا جيك كنت باقوقي هذا إنا ساقو فكرسة لغاية لكن تير ربي با ماشو كجرتي إلهي با أوهي لي هو يوين كسجودك أوهي ولها إلهو نكاس نوكين عيار ما دعاد ducada inta soo qof ayaar ma ducadaasad ku timi ha ku tuman ducadii marka ducadii dadkii saas kugu duceynay ina daroogo ku fusan fasaxda hayeel waad asibtay go'aankaas ilaahay ha ku barakeeyo ilaahay ha kugu asturo intaad meesha joogtid corona iyo corona la'aan war ii kaadiyade dad baan ka rabaa one man one foot baan rabaa bal khasaarada simply tusaale yar baan bixinayaa haddii qaadka la soo furo oo la yiraahdo one man one food oo la yiraahdo Soomaaliya dadka qaadka cuna waa 400% hadii la noo 100% hadii la noo habeenkiiba qaad la cunay nin qaad cuna waa naqaana waxa dhici karta maalinkii doorashada ya ilaa hurda la tagto waxa dhici karta maalinkii doorashada maalinkii ka dambeysa asagoo saas leh hoga maanta ma talaada ya oo doorashadu mise la yahay alla farmaajo rabay inaan u codey asagoo hadda wax kula raba inuu waqtigi dhaafo waxa dhici karta asagoo ordahay oo last minute farqada inta saa u buuxiyo asagoo u waday oo adiga ku waday inuu nin kale ugu rido by mistake
waa waxyaalaha laga dhaxlo. I am talking about experience. Waa waxyaalaha everyday u dhaca. Marka xataa kuguma jirto dadku si ay xay u noqdaano iyagoo bal qowlkii ay gurigooda uga soo baxeen iyagoo fulinaya si ay meesha ugu dhammaato, xataa dani kuguma jirto inaad qaad soo deys. Waa lagaa seexanaya, dadku waa qaadiranaya, kays baa dhici kara. Dad xasilan oo nidaamsan oo miir qaba si ay kugu codeeyaan one man one vote-ku hadduu dhaco waa dhacayaay. Go'aankaagaas ku adkaysa, qaad haysku soo fasixi. Waan ogahay qarash la'aan baa jirta, waan ogahay koronuhu dowladihii waaweyna meelahaas ilaahay baa na asturayay meelahaas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddaad ummad Soomaaliyeed aad karti leedihiin wasaaradda maaliyadda gidigan inta qurba joogtaa ku filan, aan toos nin walba $10 inta isku qorno akoon ku shubno. Wixii hore waa laga baxay online, toos wasaaradda maaliyadda ugu shubaysa. Lacagtaa la leeyahay ciidamada mushaar lagu siiya annagaa bixin karno, waana samaynaynaa hawshaas, waana galaynaa, culimmadana waa ula tegaynaa, annagaa bixinaynaa ciidamada iyada mushaarkooda iyo shaqaalaha servicekooda iyo dhowrkii boqol oo kun oo meeshaas ka soo bixi jirta bishii inta qurba joogtaa baa ku filano mintan dollar isku qorto. Waana realistic, waa la samayn karaa. Waxay u baahan tahay know-howgii dad yaqaana oo nidaamkan mara oo loo talabadsado oo laga dhabeeyo oo laisku dhaarsado oo laisku ballansado u baahan tahay, waa la samayn karaa. Laakiin in la dhaho waa baahanahay bakti looma cuno, in la dhaho si aan ciidamada mushaar u siiyo hooyo Soomaaliyeed baan duminaya, si aan ciidamada mushaar u siiyo ciidamada laftigoodii baan dhibaato u geysanaya. Yusi ciidankii mushaar baad siisa, laakiin qaad baad siisa, waa qaadiraysay, waa dhabarjabin. Amiso weligood ma baxaya inta askari Soomaaliyeed qaad cunay, weligood ma baxaya. Waa reality, waa reality. Askartii Soomaaliyeed oo la oran jiray geerida ma diidaan oo gafka uma dulqaataan oo libaaxyadii Soomaaliyeed iyo kuwan waa wiilashoodii ay dhaleen, waxa u dhexeeya wax kale maaha. Dagaal iyo civil war iyo jab iyo nijab bay soo mareen, qaad bay cuneen, finish. Ma wada raba inaan burush madawareyn. Askar kliin ayaa jirta, ciidamo Turkiga soo baro dhalinyaraa baa jirta oo waxaas ka fog oo ciidamada badan baa jirta, laakiin unfortunately ayaan dar anoon jeclaysan baan lahayaa 80% of askarta Soomaaliyeed oo aan arkay qaadka cunaan. Marka lama oran karo si aan iyaga mushaar ugu helno baan darooga siinaynaa. Macnaha waa waxaan logic xataa maskaxda ma geli karto. Mushaarka waxaa ka daran inay miirsadaan, inay xayin noqdaan, inay shaqeeyaan. Marka madaxweyne, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryaynaa, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu ku barakeeyo awlaadaada, barakeeyo ummadda Soomaaliya oo dhan baa kuu ducaysay, shalana iyaga kuu duceeyey. Mucaaradka iyo xariiftanku waa iska jiraa, isjiijiid Soomaaliyeed waa iska jiraa, qarjajaftu waa iska jirtaa, laakiin deep down marka stage-ka lasoo wada istaago ya oo adigoo leh dowladdeedu waxay ka bixisay ardayda 60 arday adigoo leh ya halmaan hadal kuma jiro, laakiin deep down waa la ogyahay inaad daacad tahay. Dad baa waxaas dacayad ka dhigay ya waa la ogyahay. Everybody oo ku daawada, he knows sincerity. Waxaa la yiraahdaa what comes from heart wadnaha kale u galaa. Waa la yaqaanaa siyaasiga ahay iskala jiijiido hadalka xusho bababa shacabka mana bled garayo tri, laakiin adiga waa lagu yaqaanaa suufi alla soo diray ya oo qalbi fiican inaad tahay Soomaali waa ogta, waa isku raacsanta xariggaasa sii dayn. Soomaalina maanta waa baraarugsan tahay, meel bay uga soo wada jeedaa, qaadkaasaa nagu soo fasaxay, qaadkaasaa nagu soo fasaxay. Cid kale ha weydiin, hooyo Soomaaliyeed weydii inta madaxtooyada ka soo baxday any hooyo weydii. Sheeka idinla wadaagaya markhaati baana ka dhiganayaa, ma jecla inaan saxaafadda ka sheego, laakiin waa sheeko dhab ah oo dhacday. Markhaatigeedayna leeda waxaa ila socday oo iga markhaatiya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaan dhex soconnay Villa Soomaaliya madaxweynahan ka nimid
waa naloo geeyey, waa soo salaalnay, waa ka soo baxnay, waa qalab maqrabkiisii dhow yahay. Waxaa barxadda looga hor yimid madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xaaskiisa iyo caruur u dhalay iyo hooyadiis. anigu marka ciidamo soomaaliyeed baa tartiib in yaroo fog geesaha ka socda, laakiin caruurtu way iska cayaarayaan. meesha libaax baa joogo, baag qurux badan baa ku yaal, banaanka inay soo luga baxsadaan bay usoo baxeen. cabdinuur baa dee la garanayo agaasiimi, isagaa ku leexday marwada iyo salaame, iyo annaguna waa salaam. hooyadii soomaaliyeed waa farmaajo hooyadiis baa tiri, ninkaas macawaala saalahaa hooyo. cabdinuur ba ugu yiri, mataqaana waa hooyo maxamed cabdulaahi farmaajo hooyadiis. hooyo waxay ugu tiri, magaceeda ma xasuusto, khayr allah ku siiyey maandhow, khayr allah ku siiyey. tifiyada soomaalidaan kaa bartay, khayr allah ku siiyey bay ugu tiri. waa madaxweynaha hooyadiis. waxaan ka wadaa kama ay duwana hooyooyinka kaleo aan maalin walba arko oo dhahaa khayr allah ku siiyey, kama ay duwana. laakiin waxaan ka wadaa markhaati baan gashanayaa, maxamed cabdulaahi farmaajow qaad haddaa rabtid hooyadaa weydii mowqifka ay ka taagan tahay. caruurteeda ma cunaan baa laga yaabaa, laakiin waxay og tahay ama eeddo ama ehel ama wiilay habaryar u tahay ama minay eeddo u tahay ama reer ay darisahay ama oday inay ku dhibban yihiin bay og tahay. marka hooyo weydii, hooyo qaad maxaan ka yeelaan. waxay ku oranaysaa, maalo aan ku ducayna wiilkaas maqal bay ku leedahay, jooji oo ummadda maqal oo jooji. marka madaxweyne hayob inay fariintan kusoo gaarto, waa ku ducaynaynaa oo ku ducaynaynaa ilaahay ha ku barakeeyo, ilaahay akhra iyo adduunba labada daaroodba guulayso. baalkaa nagu soo fasax, in adeer wax nagu soo fasax, oo walaalow ha nagu soo fasax, oo walaalow ha nagu soo fasax, oo walaalow waa ku ducaynaynaa cadow ha loo jibin, oo walaalow waa ku ducaynaynaa Kenya inta ka farxisid Soomaaliya ka xanaay. wallaahi laba habeenood iyo labadii maalmoodoo lasoo dhaafay hurdadeedu waa 1 hour bay ahayd, because way dhibaysay nin Kenyati inuu igu dhaho, inta diyaarad soo raaco Muqdisho tago inuu dhaho, what you gonna do, you gonna kill yourself, haddaan sorti garaynayna wax. marka xanuunkiisaan ogahay, inta uu xanuun bulshada ku hayaan ogahay, anaa kaaga xog roon, waxaan kuu noqon karaa advisory arrimaha qaadka ah. waan soo cunay, waan kusoo jabay, waa la soo dagaalamay, wax dhafoorkaas ii yeelay waa qaad, naga qaada talada. kadaa hooyo waxaan kusoo arkay Ballybusle magaalada agteeda, tigay baa iga markhaatiyay Maxamed Yuusuf, tigay baa iga markhaatiyay Cali Cabdi Ducaale, iga markhaatiyay Jaamac Dabaraani baa iga markhaatiyay. waa isma soconi Ballybusle iyo Jiriiban baan usoconi. hooyo waxaan aragnay meel baadiyaa degan, meel baadiyaa adagii ceelkiibuu aaday, waa iyadaa noo sheekeen qaad buu cunay tiri. waxba ma haysan dhaanka iyo caruurta iyo haamaha walba, hadduu noo kiilaa biyaa maciil baan qabi lahay. waa ooyey maalinkaas, waa cirkaa dheer dhulkaa dheer. gabdhahan qurba joogta waxaa laga yaabaa online inaa ka dalbataan online, yaa delivery guri lagu keeno pizzahad. laakiin imagine hooyada keligeed baadiye, yacni waa keligeed, waa guri yaro meel deg, meel ceeb la ah, waay tuulo xataa uma dhowo. odagii baa tuuladii aaday, dhaan buu kaxeeyey, qaad buu u fariistay halkaasay. ma aha we're not talking about ice cream iyo dessert iyo may sugeyn, waxay sugeysaa biyo ay cabaan bay sugeysaa, oo ay dabka wax yar oo haruura ugu karisa caruurta. kani imagine qaad halkaasuu soomaali geeyey. marka madaxweyne, dadkaas aadan arkin waxay u riyaaqayeen oo dariiqyada u istaagayeen, waad ogeyd oo intii ka yeeraysa gabdhaha soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed markaad gobollada maraysay, waad ogeyd reactionka, waad ogeyd emotionka, waad ogeyd rajo. dadkaas farajirjir ha ku dhufan, ha qalbi jabin, ha nagu soo dayn baalkaas. ilaahay subxaanahu watacaalaa waa canshuurta qaadka meel kaloo ka fudud naga siinaya. ilaahay subxaanahu watacaalaa baa si kale oo ka qabow oo ka macaan oo nooga sharaf badan noo siinaya. Tanzania, Uganda, Zambia,
war maxay ahayn wadamada dariskaa dhan yaa kuwa ku dhegan oo dhan keeyey intaas midna uma ogola uhuru kenyatta inuu qori jaada keeno waa illegal hadda waana niman gaalo u badan taana khaldanayn way anagu anagu u ogolaanay waay annaga islaam ah annaga ahayd role model inaanu noqono laakiin dal yaroon darisnaano kristana inay dhahaan these people allahu akbar waa tukanaynaa muslim baanaa waa rabadaan waa soomanahay laakiin saddex saac subaxnimaan qaad soo qaadanayna waa rabadaan waa soomanahay makhaadaheennu waa close biibitooyinku way xiran yihiin lama ogolaa in cunto la gado biyo in la cabo islaanta biibitadeeda waa xiran laakiin makhaayadda kenya ee diyaaradda kenya 9 o'clock in the morning bay timaadaa waa caqli aan cidna ka gaadegin waa gafdiimeed waayasid way og yihiin inaan muslim nahay way og yihiin inaan soomaali laakiin gid dhexdooda markay yihiin I am sure waxay ku kaftamayaan these people are not serious if they are fasting what they are ordering mira at 8 in the morning these people are muslim saasay dhahaan alow yaa ogaan because waa run haddaad sooman tahay ood islaam tahay oo ilaahay yiri waa xaaraan ya madaxweyne warqadtan haddaad qortid caawa waa dhahdi waa soo daynaya ilaahay baa kaa kaa celiye macnaheedu waxa weeye hadalkii kheyraan isticmaalayahay waxa weeye anigoo og inuu qaadku yahay xaaraan maqdaca sida ilaahay noo sheegay iyo diinta islaamku anigoo og inuu dumiyo qoysaska soomaaliyeed anigoo og inuu ciidamada dhibaato ku hayo anigoo og inuu ummaddii dhimir iyo wiilal soomaaliyeed oo dhalinyaraa katiinada laguga xiran tahay ayaan waxaan go'aansaday anigu inaan fasaxo inkastoo ilaahay yiri waa xaaraan haddana waxaan ku adkaystay inaan u fasaxo si aan u adkeeyo xiriirka labada dal ee walaalaha jaarka ah waa taasaa loo arkaa dad badan baa u arka waay waa jalla wajalaaluhu yiri waa xaaraana ka fogaada adoo madaxweynaha ha soo saarin warqadaas warqad qaad ku qoran yahay inay ka soo baxdaba dowlad islaama oo leh yes we authorize daraagiska yes waxaa la leeyahy hypocrite miyaati are you guys okay you are saying you are muslim and you are ordering 79 flight oo cargo oo diyaarada why waa nalo su-aashaas hadda any soomaali baa la weydiin karaa meeshuu rabaa joog sheegi kartaa walaalow wax yar ku weydiiye haddaad muslim tihiin why 79 flights oo daroogaa u dalbataan subax walba soo muslimnimadu ma aha in la yiri ka fogaada xaaraanta ya iyo daroogada iyo so ilaahay ma oran haa so you are not actually muslim are you waana la oran karaa waana la weydiin karaa waana su-aal xujo nagu ah annagoo dhan waa xujo maxaa oranna ormae waa iska ya we know you know laakiin you don't have an answer umahaysid war baa muslim baa taatay I submit my will to god ilaahay xukunkiisa baan ku dhaqmaa ilaahay baan caabudaa wuxuu yiraahdaan yeela oo islaam baana soo maaha okay yacni hal qof waa khaldami karaa laba qof alkulisto waa noqon kartaa qof waa halaabi karaa laakiin idinka iyo shareecadiinnii iyo lowgiinnii iyo dowladdiinnii iyo dadkiinnii oo dhan ma waxaad isku raacdeen idinkoo saas ah inaad dhahdaan laakiin 79 diyaarado ah oo xaaraan ah hana loo soo deji ma muslimnimadiinna iyo soomaaliyada la sheego ma dad noocaasaa tiin baana la oran karaa umana hayn karno jawaab wiilkaygu hadda hadduu i weydiiyo way i weydiiyaan howlahan aan wado aba I don't understand why saasay dhahaan moogta I don't get it aba muxuu u samaynayaa muxuu ku falayaa daraagada waddankeena dhib baa haysata muxuu ku falayaa buu leeyihin macnaha de kalnad kombare maba fahmi karaa ma la fahmi karo waa run waxa iska hore waa munaafiqnimada lagu sheego muslim baan ahay xaaraan baan ahay xaaraantaan ma ilaahay iga xarima ma laakiin 79 diyaaradood ba iisoo degtay waa waxaan isgeli karin marka insha allah
المصيبة والبا تماتا سخان كذا يعني بعد هذا بويلة هاي كورونا فيروس إلهي بنا صوتي أنت دونك إلهي كقرقة أنت إسلام إلهي كقرقة لكن أنا فرصة بينا هاي فرصة أمبرني وأنكو أغني وحوي قاتك حالير شورت كت أهب الله هذا يدون دولد إمبارسمنت سكو سمين يدون أسكر يبلايب يبورلر يميل والبعيدة مدادين بكوز كاباسة تيجيد يأوديد يدا غالي هاد ما هينو عيدا ما قطب برانو دارا غالة ديرا مجوغان ما هينو باوحا إلهي نو سهلي مالير إلهي با نوهي لي حكمت إلهي ويبضنتا إلهي با مالير نغات تصي والهدين نوحكا لإسكاقا بنكرين والبدد كباديها يميلها فوق يدنيرت يتبريرت ننسى يسجد ديسو ديارة تشوشي كلي ملكة واحد لقصوا قالوا رفاضيو إلى إتوبي باورسوني يقعد حنو كلون كورايو ودوم سوق لي يا قين ودنان وحبك كامل دي مين ديارة تسكتشوشي حجمتها كورونا فيروس كتشرت وانت وين الصعطة ملحوين وين الصعطة حكتنا أنا كوهية معلوم الباصوني قام مغال اتكلا اتكلا واحد كوفلن ويلكي أسكرجا ومجال هذا مقدشو الكهرباء ونبك كمقدي وغيرنا ما أنتنا الكهرباء عاد وكفيد البوليسك مرق تو عيلي وتجيسي صار نقد سام مرق تغيير ديسبلينكا ينبتة ينورك كمقدا he looks like a proper run سعدي بوليس أوفيسر كسامالي السجع من كاسة أفكي سكير قال لا أنا سيدنا نها صور كانوا يسي قاد مركان عنا السدان على النقد كاسات صالح ويفلان درجة ذي مزقدشة نظيفة ويفلان قرحيه يراضي يو أمنيه هجاجي أسكرتي حية ويفلان ولا لو قاليو كلمة ذا اسمه حوينا هذا استعماله ولا لو وكود عيننا وكود على شعب كصومالي ولا لو هنوصو ولقد مان مايو حقا لغاسو قليا حقا لغاسو قليا قال ليدو مهرتو مسمرتو وحنيهين وحوال بيس سمين ايان وحوال بيس كده ايان هوتيل دي كالي فديان ولي متقين افرتيبه هل كاس عاوة هوتيل كي هرده ايه لافكي قدعوان ايان بالغيال تقي ما ايان وحكا لنا ما لالوش بيبرتين لكن نو ديس تايم ويشقين ويد ويشقيني الله بركيه إلهي وحمك رجيني سبحانه وتعالى إنه لبدا دار ردبه دار عالخرائي دار الدنب وقوليسيو دعاء ذا وحاك وفلا أنا جاء قاعد والله وحاك وفلا انت هو يكو دعينيس انت قبر ظلمانيد وكل جيد سريرتك ويتم كل جيد همين بركي وننكيه وقال عمه وسلعه كجرتي gabadh aas oo dulmigaas ilaahay ka kor qaado oo ninkeedu u hagaago taas kaliya duco kugu filan hooyada Soomaaliyeed ee subax walba iyadoo daa 70 jir ah ilaajka u lugaynaysa iyadoo jeeg iyo bac raashin ku wada oo wiilkeedu curadka ah isbitaalka uga jiro oo maanta ka soo baxay oo guriga u fadhiyo iyadii garbahaayo hooyadaas ducadeeda kugu filan هكل علم ويلك علاجك ها قصب هو يدي هدرين بع قارط هجاو صعطة هاي ويلك يبقى اسبتال يجتشر الراشن ما صعون كرة هايو هكو كلف المرة بعد بليز don't do it هسمين والله بعد كوم جوبين والله يبله يطلعي إن هذا كوم جوبين دعاء هس إن هذا كوم جوبين كده عرور بقى بعض هلاي حاس بقى ضجيج هالشيء هويا ويلكين هالشيء أبا ويلكي سهري ومتن بائس هالشيء أهل بائس هالي كده وحلا تبعه ضد بقوف يعني وحلا تبعه ضد كتبع نط دولار يرو سرد مالي تكون عدو حقا وحلوك للدبر وحي تاي ملا ولا يلا ضد كتبع يجا صوص عري يجا برنكتف نغني يجا هل تسالم كسيني قال عبدوا مقالة مقدشو مقالة تشوهر مقالة دي كالتاهي أفر تاس أفر مقال ولا يقصد دري وأن دب أرعاني ويوينكي قاد قريتش لما لا شوهد حقا يكون دميس
جدكود واحد كجرع سنة قدر يعني جيل يعنتو قدرت ولا جا جنا عصا هو يينك قاد كجد جري مقدشو أو هذا ببا يعنباء يبنبال ما تقدري حجم ذوين بكوجرته not only إن معناها ماشي حاران لقى عنو جري أو قاد بختي لقى عنو جري هرت واحد لقى عنو ياكو قدر وعافمات كبرشلة بهجاجي برشلة هدي عافمات قبتنا تدلك عافماتي وكو وحا بطي قدرتي اللي جدنا يو بيرليدي بايام بدأ قارتي والله باباي مالك انجي والوكرتي وانا باباي هرول بيرتا employment ما بلامس delivery ما بلامس باورتي سي خالص شق ابور opportunities الى هي مال اوين بوح كاسيا وكدي قدت كاسنا عشور بيبحنية مخايلها صومالي فيري بريسك قد مية وحاط مغشان عنه خلالي بقى لأميست واي لأميست بكوز لعكتي بيحل هاي it's going around بيبيتو مخايد ببببب مخايد دي وحيكو قصبانا ساعة شان قفو هرلي إنا يشقال سيسو creating opportunities and jobs محاق كيري قادك اللي تشوتيها كيري لينكي مخايد لها بخاركي وشالي هالك بريسك سو قادن جير جوان وعصو قادن يا شان جوان بكوز more clients بيها لي. Business is booming. More taxi will be here because more earning will be here. إلهي ما ملك أنا قصينا يا مدعوين. تلاذة إجا قادو. ولا على تلاذة إجا قادو. ولا على تلاذة إجا قادو. حبا كاميري هدان يا هدان وها وو لون النص لايك بان. حق مدة ولا لك كجرت. هذه كام غينا كجرت على جيابا ولا لك ولا على نجا قادو. أنت أصلا يقول رعسن. والله هذا كوكا ساري. والله بعد كوكا سارين والله بعد هو يوين كصومالي دعوله هذا كوكا سارين يقول أنكاس أتكيسو كو أتكيسو حقا لغاسو قليا حقا لغاسو قليا حقا لغاسو قليا وحول بالغو سمينيا and كي هذا وحي بلوض إني لهذا أوكي if the Mira flight is not open no flight will go to Somalia and no flight will come from بالفيريا هدي أن ديارة حقاتك الله فسعين بيتركيني هل ديارت أو سومالي كسو كعيس نيروبي إيمان ميسو هل نيروبي كبا حيسان سومالي إيمان ميسو مركز يا هوشي قلي أو كعي أو لها كجيرة رقي اسكالها فريد دم إيو شبا إيو ما نوال بحي هرتاقين حفيسك من حوينة ملحوينة هذا ليس كيغ هرتاقين با لمن كان ليه شيو ناقا قبو و بيسنس مان بيسنس كي سيبا لغا جوجي هي اس كامبيني إنو حل أو هلو بكوز أساق اللفتكيس هو بيسنس لكن in reality marka la fiiriyo asagu he doesn't care kuma na u dhaaran waxan ku dhaaranahay danta dadka iyo dalka asagu muu oran asaga business kiisa hata waxa laga yaabaa inay dhibayso qaadkaas la fasaxayo laakin hadii condition looga dhigay diyaaradahaagi ma kacayaan rag badan oo business maano ka dhex shaqeysan jiray balimaya waxa kala tusaale ku filan farintaas hal gaarsiin waxa tusaale ku filan madaxweynaha Soomaalidu waxa lagu yiqaan qab hanweyni brownness waxa tusaalaha noogu filan hooyada balad xaw border ka degan oo Soomaalida oo ariga iyo xoogaa looda haysta caanaha ay listo haday damacdo inay ka gado dhinacan kale Soomaalida degan oo balad xaw meeshaas waciidii hadda Soomaaliyeed inta lugayso tuuladaas ay geysato askarta Kenya ka daalisa lama ogala hal shay uu ka yimid in la geeyo lama ogala See, we don't have a Kenya, Uganda, Uganda, Somalia. Tragedy, Uganda, Kenya, East Africa, Kerala. Tragedy, all such is too dramatic. Can we help Kenya? Can we help Kenya? But we're going to be such too dramatic. But Somalia, may Uganda, Kenya, may Uganda. You know, what Somalia, Kenya, Kenya, Uganda. But Kenya, the shit is getting there. That kid Somalia, and then the Angola, and now Uganda. But may Uganda. I scared the heck out of that. That's Why and what are you doing? What kind of business really do you give and take? Hadan ba you hook hata ka qaadanay ba you hook hata hadan ka qaadanay qaadku ba you hook hata waxay loo quri wayeen in ay aanagil laga qaataan wa badalka ugu weyn oo anybody wa yasid ugu weyn oo anybody wa lin lugta inta madaxa looga istaagay saas lagu yiri
you are nothing we proudnesska iyo qabka aad Soomaali ku abuurtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku adkayso ku adkayso Ilaahay subhanahu wa ta'ala qalbiga ku adkay oo hoggaamiyuhu waa dib iyo culays iyo pressure iyo stress iyo dad dhinac walba ka soo galay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan kaaga baraynaa ilma reyal oo aamin ida Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan kaaga baraynaa go'aanka saxda ah oo danta umada ah oo aad qaadata Ilaahay inuu qalbigaaga ku sugo kusugo oo aad ku dhiiratid oo xaqa oo aad saas u haysatid xariga Ilaahay oo aad dahdid maya yeeli mayo hooyo Soomaaliyeed inay subax walba cilaajka u lugayso cunug Soomaaliyeed inuu qado qado gaajo ku seexda caawo qaad awgiis yeeli mayo ku adkayso saa u qabso annaguna waa ku ducaynayna doorashadana waad soo noqonaysaa ko shacabku waa abaalmarin codaynta lagu sheegayo waa either punishment la banish garaynayo qofkii ku xumeeyey oo dhaqaalaha waddanka hoos u riday oo dhibaatada geystay ama waa abaalmarin la abaalmarinayo qofkii dadaalay oo shahaado sharaf codku waa shahaado sharaf allah qof baa soo wacay marka codku wuxuu ka tarjumayaa waa feedback shacabka afar sanadna soo haysay okay haddan ku miisaameynaa marka ma qasbi kartid ma ogid luuq buu inta galo daah gadaashi galuu saas leeyahay isaga iyo wixii uu ka arkay afarta sano baa qol la isugu geeyey he has a choice marka ama wuu ku abaalmarin ama unuunku ku goyn haddaad qaad ka furtid unuunkaa lagu goyn doorashadan ka hor shacabka Soomaaliyeed way kuu jawaabay mana rabno haddaad qaad ka diidid وقوانكاً عاوقات كوات كيست إلى الدورة شده بإذن الله تقدم لصوب بحيه محمد عبد الله فرماتشو محمد عبد الله فرماتشو محمد عبد الله فرماتشو محمد عبد الله فرماتشو باكد عايز بإذن الله مركز هذا يو ريلاكس ساس انت ده السيد هذه because you know وحكو قصعت مركز ولا نمبا كو قصعت دعاء كو قصعت وحد أختهي جهدي يسو جدك يتالدس يدربدس يسمع ده ذا كرقة يو ليبي يكسر علي يكن حارق كدا يكن كسماء يكن أقبه وحي آتري ببلش هذا وحي لا ذاي عمل عبد الله فرمج عمل عبد معنى هذا وحوي do it again we like it come on المها سو ما دارك مركي سعنا يا نساس دهان هي ده ده هي هي سع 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 ولا كرس سكرم كلا سداس وكل شعب كون غنيا أفر سنوكل والمن وفود أدنى أفر سنوكل دنت because وحي كان حركين دنت هذا كجر not إنه أديكس favor كوسا ما إنه يا إنه أشقى قيسي ربان إنه أشقى قيسو وأمن يوصبهم وإلما هذا إسبتال أهله أو عبرش أهله وهو يدي سقف كان وين مركي حنوسته ووجي إسبتال لجينشر ودوينشر لا تعالى إنه يا that's why وقعدك وقريا محمد عبد الله فرماج قولي تاسا كوسا صعد غير نبض ينال أي نوع ينادو وشكرين إنسان الحين هلا جرسي واتلا الله يسلم عليه واتلا نينوين واتلا لا أران كرا واتفاي سريعة دروغة دولة الصومالية أتبان الدين سلام يا madaxweynaha la loo duceeyay ummadaha dhan la loo duceeyay oo wasiirada la loo duceeyay oo ummadaha dhan la loo duceeyay waxa jira rag badan oo aan halkan ka sheegin oo iyagu iga codsaday oo arintan ka shaqeeyay nagala shaqeeyay waxaan anagu sameeyay iyo ma aha lobbying culus baa la galay oo culum ma ku jirto oo rag mas'uuliyiin ku jiraan waa la surprise adbi umadsiin ilaay miisanka xasanad aan ugu daro sidaan hore u iriba diyaarado 79 diyaaradood
oo duqeyn ka gaaris ka geysan lahayd magaalooyin Soomaaliya ka mid ah buh sun cagaaran buh waa anada duqeyn weyn reer bay duminaysaa qof bay beerka u dilaysaa qof baa mindhicirkii qabsinadu xirmayaa mid ba stroke ku dhacaya mid ba ilkuhu ka daadanayaa mid bay wax uga qarxaysaa halkaas waa diyaaraduhu waa diyaarada dagaal weeye marka dagaalku ma aha keliya in la isku dilo long time kill baa jirta dhimasho waxaa jirta loogu talagalay wuu dhimanayaa laakiin waqti sii ya waa duranta waa la ogyahay productive ma noqonaysid weligaa cadowna iskama celinaysid weligaa dalkaaga haddii la goro yac ma oran kartid soo mayna arag qofka anigaygaan idinla hadlay anigaygaan idinla hadlay wallaahi anigu jabkayga waa ka sheekeeya qofka anigaygaan idinla hadlay qofkayaan oran anigaygaan igala hadlay waagan qaadku cuni jiray oo marxaladeedu arkeyd waa waxaa jirtay ane unemployed ahaa oo self esteemkaygu low ahaa oo confidencegaygu low ahaa oo maaragtay wax aan xaq u leeyahay waxaan xaq u leeyahay oo hadda aan ku dhiiran what's going on saway waa maxay waxaan say ku dhacday baan hadda oran karaa laakiin waagaas abo saami ahaa ebesewaa maxaan sameeyaa because confidencegayga low ah waxaan aaminay inaan waxaan anagu saameynna ku lahayn waxna ka bedeli karin waxaan iska adabti garaynayaa wax walba oo bay-addaas ii ofar garayso haddii laydhao halkaa fariiso halkaasaan fariisanaya rosiya laba qori war hadha halkaa naga fari orad bibitashaha naga soqo waad iska yeelaysa because waxaad u jilcday oo uqaadku kuu dilay oo kuu dilay waxaa lagu leeyahay kalsoonida waa crucial waa important waa muhim waxaa lagu leeyahay self esteemka qofka inuu qof isleeyahay yacni hadda iska daa anigu inaan yeelee dal dhan baan rabaa inaan u diido bal fiiri ilaah baa idinku dhaarsay waa the same man oo awal isagu wax walba qaadan jiray adabti garan jiray waagaan cuni jiray markaan joojiyey waa the same mankii hankaygii baa mar labaad wuxuu isiiyey inaan dowladda ingiriisku dhaha wariyaha dhegeysta this is wrong anana xataa af ingiriis fiican oo qoda this no good meat I eat like this and then problem why you doing to my people like this it was han waa hadlaya waxay ahayd yacni waxa igu jira deeply rooted bay ahayd laakiin waagaas qaadkaa dejiyey this is waxa soomaaliya ku socda intaasoo qof haddii laga dhigo intaasoo qof haddii saas laga wada dhigo ethoobiya soo gasha ha abo qaadka miim askarta ethoobiyaanka miya halkaa iska jooga intaba fariisan karaa ani ha war kenyaanka waa kuwaan ahay tartiib ha wadadaas maxarinta ahaa because waan adabti garayn laakiin haddii qaadka uu meeshu ka baxo dhiiranaan baa soo baxaysa waxaa soo baxaya rag oranaya no why you do like this to my country baa soo baxay sida aan anagu iri why you teach this community why you give chat ha saan anagu iri rag badan baa wax badan oo qaldan diidi doona geesiyaal baa soo baxay taalantiyo badan baa dulman marfishka ku jira oo qaadku cunaya let's get our people an inspire garayno ilkeena gidigeen let's go dalku wuu dumay laakiin dad baan nahay let's do it together qaad iyo waxaas we don't have a time for it africa inaan hogaaminay ahayd waan hogaamin jirnay let's do it ina keena madaxweyne aadna lagu hogaamin khayr allah ku siiyo aad baad u mahadsantii waktigiina waxay ila tahay waa life uu dheeraay aan nolosheeda galo laakiin way u qalantay ilaahay subxaana watacaala baa mahadaas kale berita qaad ma imanayo galabta iyagoo baabuurtooda diyaarsanayaa la yidhi now adeeraa lasoo sheegay qaad wax imaanayaa ma jiro marka ilaahay subxaana watacaala halkaasaa nooga wada keep the faith ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaya wixii ah halkan ka eg oo khayra inuu miisaanka xasanaadka iigu daro ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaya wixii ama si gafa iiga tago iga lacan in iga dambdhaafo idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantiin daawashadiina waqtigiina ila joogistiina i dhegeysiniina feedbackiina aada baad u mahadsantiin allah idin barakeeyo soomaaliya ha noolaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu